السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسو دوادة وركة اسوائل سومالة تيفي او ستوصيدين لسو عسيني يعني احمد محمد نوح قد بدأت كدا وندونتان هدي ربي ادمان وحا قيب كا وحا قبيهان بفشل كسو رمادة شركة قولها والتشي قرن حلي احمد مدوبو او ام ببحي مقالة كسمايو وربحنا مرتز كسو ابسان ايا دا وندونتان معارض كدولة فدرال كسوماليو او تاقير قوانك احمد مدوبي مدعوين كحيان كدالك كينيا او عصي على عالب اسكو داري iyo sidoo kale dagaalka Gaza oo hal sano jirsaday qodobadaas iyo kuwa kale ee waxyaabihii nagu soo kordhay inta waad ku daawan doontaan ee soo dhawaada saaxiibyaal taariikhdu waxay ku aasaysan tahay 7 bisha October sanadka 2024 warkana waxa idin soo xusinaya anigoo ah Axmed Maxamed Nuux ku soo dhawaada qodobadii aad daawateen oo inta ka faahfaahsan aan ku bilaawnay gabi ahaanba waxa fashil ku soo dhamaaday shirka golaha wadashiga qaran iyadoo Axmed Madoobana uu aan babaxay magaalada Kismaayo soo dhawaada saaxiibyaal sida halkan idin kaga muuqata waa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo sidoo kale xilibaana laga soo doortay maamulkaasi waxa ay sagootinayaan isla mar ahaantaana hadda ka aanbabaxay garoonka weyn ee Aden Cade Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo gabi ahaanba iska diiday inuu qayb ka noqdo shirka golaha wadatashiga qaran oo la damacsanaa in maanta dib looga sii aanbaqaado magaalada Muqdisho shirka ayaa labadii maalin ee la soo dhaafay waxa uu xayirnaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaw Xuseen kaasi oo ka qayb galayay bandhigyo waaweyn oo lagu weynaynayay maalinkii la aasaasay dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ku asteysan 5 October dhanka kale dowlada federaalka Soomaaliya ayaa labadii maalin ee ugu dambeysay waxa ay waday dadaalo ballaaran iyadoo ergooyin loo diray madaxweyne Axmed Maxamed Islaam si loogu dhaadhiciyo qorshaha ama ajendaha filaa Soomaaliya kaasi oo dhigaya in muddo sanada uu qaato oo muddo kordhina sanadka soo socda dabiyaaqadiisa kaasi oo ah sanadka 2025 dabiyaaqadiisana uu qabto doorasho qaf iyo cod ah maalinkii shalay ilaa habeenkii xalay Axmed Madoobe waxa loo diray orgooyin badan oo ay ka mid yihiin madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafdagareen madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Gaariye Qorqor iyo ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac laakiin dadaaladaasi ayaanan miro dhalin maadaama uu Axmed Madoobe iska diiday dalabka ka soo yiray filaa Soomaaliya uu ku adag yahay go'aankiisii hore dhammaan madaxdii ka soo qayb gashay madasha ayaa isla qaatay go'aanada ah sida la dagaalanka Al-Shabaab daadijinta federaalenta dhammaystirka dastuurka ka shaqeynta amniga iyo sidoo kale wada shaqeynta maamul goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya laakiin qodobka ugu weyn ee la isku mari waayay ayaa kan hanaanka doorashada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa damacsanayday aadna u rabtay in dhammaan maamul goboleedyada ay qaataan muddo kordhin hal sano ah iyadoo sanadka soo socda ee 2025 dabiyaaqadiisana guud ahaan dalka ay ka dhacayso ama ay rabtay inay ka dhacdo doorasho qaf iyo cod ah laakiin Axmed Madoobe ayaa gabi ahaanba arrinkaas iska diiday waxaana ku adkaystay go'aankiisii ahaa in uu qabsado doorasho dadban oo asaga u gaar ah dhanka kale mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan madaxweynihii hore ee Shariif Sheikh Axmed iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa taageeray go'aanka Axmed Madoobe oo ugu baaqsaday inuu qayb ugu sii noqdo shirka golaha wadatashiga qaran. Haddaba wixii aragtidaada qaybta aragti dhiibashada ee commentiga noogu reeb waana ku maasantahay daawashadaada. Haddaba mucaaradka Soomaaliya ayaa aad u taageeray madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe waxa ayna aad ugu taageereen in uu diiday gabi ahaanba go'aanka filaa Soomaaliya ee ah in uu qaato muddo kordhin hal sano ah iyadoo doorasho qaf iyo cod ah la qabanayo sanadka 2025 waxayna ku taageereen beddelkeeda in uu qabsanayo doorasho asaga u gaar ah oo ah nuucii uu ku soo caanamaalay oo ah doorashadii dad banaaday ee hore dalka ugu dhici jirtay waxa ay yiraahdeen dowladdu waxa aasaas u ah ku dhaqanka dastuurka iyo sidoo kale sharciga xilalka siyaasadeedna waxa sal u ah sharciyad waxaan si adag u diidanahay bay yiraahdeen muddo kordhinta uu madaxweynaha ku qasbayo madaxda dowlad goboleedyada ee muddo xileedkoodii dhammaaday taas uu kaga bedelanayo muddo kordhin ay u sameeyaan xilliga ay xilhiintiisa dhammaato oo ku eg 15 May sanadka 2026 waxa ayaan daraha bay yiraahdeen madaxweynihii loo doortay ilaalinta dastuurka iyo sidoo kale dhammaystirka sharciyadaha siyaasadeed uu doonayo muddo kordhin iyo sidoo kale in uu jideeyo in sharciyad la'aan iska joogo xukunka isaga oo og waayay aragnimana u leh qalalaasaha abni iyo sidoo kale xasilooni darrada siyaasadeed ee ay muddo kordhintu leedahay
warsaxaafadeed oo aad u dheeraa ay mucaaradku waxa ay aad ugu soo horjeesteen markaasi damaca fila Soomaaliya ee ku aadan in markaasi mudukurin loo sameeyo madaxda dowlad goboleedyada. Warsaxaafadeedkan waxaa si wada jir ah u soo saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Qeyre, iyo sidoo kale siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Haddii aan qodobkaasi intaasi kaga baxnana, markan saaxiibyaal, madaxweyne ku xigeenka dalka Kenya ayaa xaalad calaacal iyo sidoo kale codsi ah waxa uu u jeediyey madaxweynaha dalka Kenya, ninka lagu magacaabo William Ruto. Madaxweyne ku xigeenka ayaa bilihii ugu dambeeyey waxa khilaaf xoogan uu kala dhexeeyey madaxweynaha dalka Kenya iyadoo ay isku hayeen arrimo dhowr ah. Madaxweyne ku xigeenka ayaa hore u sheegay in markaasi laga saaray group WhatsApp ah oo ay ku midaysanayeen dhammaan madaxda dalka, iyadoo halkaasina uu kala socon jiray wax walba iyo go'aano walba oo masiiri ah oo la qaadanayo. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa ku andacooday in markaasi gruubkaasi laga saaray haddana uu yahay mid markaasi aanba warkaynin waxa ka socda xaaladda guud ahaan dalka. War-saxaafadeed laga akhriyay telefishinka qaranka ayaa lagu sheegay in madaxweyne ku-xigeenka uu u soo hogtay madaxweynaha isaga oo ka codsaday markaasi in uu la noqdo saaxiib dhow iyo jaal dhow. Waxa uu yiri sax iyo qalad tay noqotaba, waxa aan hoos fadhiyaa madaxweynahayga, ayuu yiri madaxweyne ku-xigeenka oo la doonayay ama lagu waday olola ballaaran oo xilka xayoobin lagu sameynayo. Sidoo kale waxa uu yiri waxaan jeclahay inuu madaxweynaha iyo sidoo kale xukuumaddiisa ay siiyaan fursad kale oo aan dalkayga iyo dadkayga Kenyaanka ah aan ugu adeego. Saaxiibyaal, haddii aan qodobkaasi intaasi kaga baxnana, waxaa hal sano jirsaday dagaalkii Qaza ee Israa'iil ay ku soo qaaday 7 Oktoobar sanadkii 2023 ay ahayd markii Hamas ay weerar ku qaadeen gudaha dhulka Israa'iil xoogga ku haysato. Dad gaaraya 1000 ayay soo afduubteen, tir intaa ka badanna markaasi dhaawac iyo dil ayay u geysteen. Laakiin 7 Oktoobar wixii ka dambeeyay magaalada Gaza oo ahayd mid aad u camiran ayna ku noolaayeen dad ka badan 3 milyan oo muwaadiniin Falastiiniyiin ah markaasi noqotay mid isku bedelay jahiimo. Ugu yaraan 45,000 oo qof ayaa lagu dilay gudaha magaalada Qaza, kala bar dadkaasina waa caruur iyo haween aan waxba galabsanin. Maalinba maalinta ka dambeysa duqeymanka ayaa aad u sii xoogaysanaya, iyadoo maalinkii shalay ahaana duqeymo xoogan ilaa iyo 7 bartilmaameed oo ay sameeyeen ciidamada Israa'iiliyiinta ay ku dileen dad shacab ah iyo sidoo kale caruur arday ah. Si kastaba ha noqotee, guud ahaan caalamka Islaamka ayaa aad ugu qayliyey ama ugu soo horjeestay falalka ay markaasi geysanayso Israa'iil kana geysanayso magaalada kooban ee Qaza. Inta badan gacan ku haynta magaalada Qaza ee Israa'iil gacanta ku dhigtay, iyadoo welina ay joogaan xogaga hubaysan ee Hamas, isla mar ahaantaana mararka qaar waxaa dhaca iskahorimaad toos ah oo markaasi ciidamada Israa'iil iyo xogaga hubaysan ee Hamas markaasi ka dhex dhaca. Si kastaba ha noqotee, inta badan dadka ayaa isugu tagay koonfurta magaalada halkaasi oo kaamam looga dhisay, iyadoo welow taasina ay weli aysan ku nabadgelin oo mararka qaar diyaaradaha Israa'iil ay bartilmaameedyo halkaasi ay ka sameeyaan dad shacabahna ay ku laayaan. Si kastaba ha noqotee, hogaamiyihii Hamas Ismaaciil Haniyeh ayaa Israa'iil ku dishay bilihii lasoo dhaafay magaalada Tehran, xarun aad loo ilaaliya oo ku taala dalka Iran. Kadibna waxaa la doortay nin lagu magacaabo Yaxya Sinwar oo asaga laftigiisa ku sugan magaalada Qaza. Hogaamiyahan cusub ee Israa'iil dhowr jeer oo hore laftirkeeda isku dayday in ay disho shirqoolna ku disho, laakiin taasi ayaan suuro galin. Dhanka kale, Israa'iil oo weerar ba'an ku haysa magaalada Qaza ayaa hadda sidoo kale waxa ay Qazada labaad u beddeshay magaalada Beirut. Koonfurta Beirut isbuucidii ugu dambeeyey waxaa ka dhacay duqeymo aan loo meeldayin, dad badan ayaa ku geeriyooday oo ilaa 2,000 oo ruux ayaa geeriyootay, tare intaa ka badanna markaasi waa ay ku dhaawacmeen dhowr milyan oo reer Lubnaan ah toos ayay uga baxeen dalka. Inta badan wadamada caalamka ayaa dadkooda kala baxaya gudaha Lubnaan. Dowladda Turkiga diyaarada ciidan iyo sidoo kale military si gaar u tababaran ay u soo diray Lubnaan si halkaasi ay ugu kaxeeyaan dadka muwaadiniinta reer Turki. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaa saaxiibyaal, war wixii dalka dibadda inaga soo gaaray oo idinla socodsiinaya anigoo Axmed Maxamed Nuux. Intaa ku kulmayna warkan kiisixii, waxaan idinkaga tagayaa sida iyo nabadgelyo.